qiimaha shidaalka iyo maciishada ayaa cirka isku shareeray, kadib sicir barar baahsan oo gilgilay guud ahaan suuqyada magaalada Jigjiga. Laakiinse waxa uu saameyn buuran ku yeeshay ganacsatada yaryar, kaliya iyaga ma aha, xataa dadka shacabka ah ee danyarta iyagana waxa uu ku yeeshay saameyn sicir bararkani. Magacaygu waa Axmed Ibraahim Xuseen. In sicir barar kuu jira, waayo dee marka aad eegto imaka wixii berigi hore aanu siin jirnay, imaka dharkoo kale wixii berigi hore aanu siin jirnay, iyo waxaanu imaka siinayno marka laysu eego, dee farq baa u dhexeynaya. Taana waxaa keentay uun in dee doolarka iyo kicitaanka xaggan doolarka uu ka kacay anagunaan wax doolarka ka kacay anagunaan wax kusoo iibsanayno. Isku bedelka lacagta doolarka iyo birta aanu wax ku soo iibsanayno, taasunbaa saameynta keento. wallaahi adigu dee kolley walwal badan kama sii qabo. kolley marxaladu dee kolba si ilaahay ka dhigun bay noqon kartaa. laakiin kolley dee waxaan isleeyuun tiyaanu ummad aanu ku sii badanin dadka sicir bararka, in dee dowladdu tallaabo ku habboon ay ka qaado baan odhan karaa. horta waa caqabad ugu badan ina haysato weeye. waxaa dhici kartaa xaggaa shaygii 3,000 laga soo jiin jiray ama 4,500 laga soo jiin jiray, markuu 5,000 iyo 6,000 tagee maalin walba ladhaa doolarka kaca, annaguna aanu qiimihii ku darno dadkii ma aaminayaan. waxay ku odhanayaan shalay buu intan ahaa, waa maxay farsamadu, xaggee ka timi? marka waa mushkiladda ugu badan ee aanu isula cadibanay dadka oo aan wax uga dhaadhicin karilana weeye. magacaygu waa Mawliid Muuse Cusmaan. wallaahi sicir bararka markaan ka soo qaado aad bay xaaladiisu meel xun bay maraysaa. hadda annagu waxaa nahay dadka miyiga u soo magaalaystay magaalada Jigjiga. waxa weeye hadda markaan madaxayga ka soo qaado neef looya yaan iibiye, haddana waxa la wax macnaha ama dhar ama maciish waxaad ula leexataba waxa la wax u goynayay ma jiro. dowladda marka la eego markasta sicir barar dee idaacadaha waan ka dhagaysanaa inay ka hadasho, laakiin wax isbeddela weli ma hayno. dee 90% waxaan aad uga cabsi qabnaa inuu macnaha dadka uu barako cusub iyo dhibaatooyin inuu keeno, ayaan aad uga walwalsannahay maadaama waqti adag lagu jiro. dadku xoolo dhaqatay ahaayeen, beerahana way ka shaqaysanayeen waqtigan, laakiin roob yaraan iyo dhibaatooyin baa iska jira. neef geela ama loo ah haddaad keento waxa la wax kuu goynayay ma jiro. markaa taasi cabsi weyn bay keentay. waxaanse leenahay macnaha dowladdu inay xal degdeg u hesho. sicir bararkan korun buu socdaa, wuxuu soo socdaana ma jiraan. dowladduna waxyaaba kalun bay ku mashquulsan tahay, weli cid ka hadlaysa lama arag. dadku aad bay u dhibaataysan yihiin, waxyaaba aad u adag baa jira, miciishadii adag, noloshii adag. dadku waxay u baahan yihiin in howlahan wax weyn laga qabto, aad baa loogu baahan yahay. walwal 4 laa baa laga qabaa, waayo annagu waxaa nimid magaaladan Jigjigo nafarka bariiskii yahay 5 riyaal, maantana waa 7 riyaal buu maraya, soo maad garan. marka waxa weeye 7-ka inaad si 4 laabma mooyaane wax kale lama filaya. haddii dadka wax loo qaban waayo oo macnaa ama ay ku xisaabtan moodada xukuumaddu in hoos loo eegaa loo baahan yahay nolosha, noloshu aad buu adkaanaysaa meesha. sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay qiimaha shidaalka oo kor u kacay, waana kan midkood gaadiileyda yaryar ee u kala goosha xaafadaha magaaladani oo aan ka tooyday saameynta uu ku yeeshay sicir bararkani. anigu ku bilaabay magacayga Cali Axmed Xasan. waxa weeyaan anigu waxaan ka mid ahay bajaajta yaryar dalawalaynta ku shaqeeya ee masaarifaha karinta. marka shidaalka dowladdu inay tacriif u samayso oo ay dabagal ku samayso makana sababa shidaalka lagu qaaliyoobay dadkiina lacagtii ma kordhinayaan. annagu markaa bajaajada haddaan nahay dhib badan baa naysata. waxa weeyaan dadkiina lacag looma biirinayaan, shidaalkiina qaalibu noqon loo litarka u maraya 5-3 riyaal. maalinba maalinta ka dambaysa dhibaatada iyo magaalada shidaal la'aanta way sii kordhaysaa. waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa inay ka soo xumaato baan filaynaa. keliya ma aha kuwa suuqan ku shaqaysta, shacabka, gaadiidleyda, waxa ay dhammaantood walaac ka wada muujiyeen halka uu ku dambayn doono mustaqbalka. sicir bararkan maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. waxaanahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada Jigjiga.